Sasha waxa loo baahan yahay qofkii excited marka excited tahay waa bilaabanayna meetinka recording kan waa bilaabanayna uu blow da filay recording key marka anigu shakhsiyan qof waxaan ahay always mataqaana hopeful ah oo mataqaana excited ah nolosha mar walba kor iyo hoos bay jirtaa laakiin mar walba inaad excited tahay smile waa sadaqo inaad smile garaysaa yaa liir marka always hadii xaaladdu kugu xuntay life ka hadii isku kugu xukumeen isku kugu xukumeen xumeen always smile saaxiibada saaxiibo wanaagsan isku xareere mataqaana nolosha mar walba way soo noqonaysaa qof waxa la yiri ee la dhalatay dhibaatadu ma jirto dhib kasta iyo culays kasta oo jira wuxuu u joogaa halkan inuu gudbo oo ma jooga inuu weligii joogo marka maadaama aynan waxaan waaraynin qalbigaaga maskaxdaada u sheeg inaad xabi iska aad baa salaam haya marka casharkeena ayaa bilaabanayna walaalaha qaaliga dhammaantiin aad baan ugu faraxsanaha part of easy way academy inaana hata oo mataqaana walaalahaygana wax ku korinay so casharkeena ayaa iska bilaabanayna maadaama casharka xoogaa yara dheer yahay maantay waan iska bilaabanayna haddii allah awoodi lahayd mo wax yaray dulqaata okay okay waa gartay qofkii uu ka buuxsamay waa iska calafkii saar malaynaya waa binaarku okay kan ma aha waxaan soo furtay mid kale kan rabay ma aha sorry MSC inuu kan yahay kan rabay waaye raali ahaada xoogaa waxaad moodaa yes haddaan helay kan doonayay dhammaantii walaalaha soo dhawaada waxaan filayaa si fiican bad shaashadeeda u aragtaan marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa easy way learn academy ayaana la yiraahdaa waxaanu barnaa cilmiga forexka dadka number one waxaan ku yaqaanaa lacag dadka ma qaadno ugumana shaqayno cilmiga ayaanu barnaa si qofku xor u noqdo qofkii karti leh oo cilmiga si fiican u bartana waxaan u haynaa dhaqaale iyo in la fangareeyo oo mataqaana kapitaalkii lacagtii uu ku bilaabi lahaa in laga caawiyo waa forexka casriga ah forexki hore ee ma garanaysaa dad badan runtii ku khasaareen oo yes khasaaradu waxaa la yidhi faa'iidada ka mid tahay waxa laga yaaba inaa isweydiinaysa haddaan dhaho ergaas inaad qaar badan isweydiinaysa xanaaqdaan dhahaan khasaaro see faa'iidada uga mid tahay khasaaradu faa'iidada waxay uga mid tahay haddaadan khasaarin horumar ma gaari kartaa dunyada so waxaad u baahan tahay marka waxay tahay inaad khasaarto si aad horumar u gaarto waa very important marka khasaarada waa waddadii aad horumarka ku gaari lahayd marka dad badan oo lacago iyagoon aqoon samaysan dad inta lacag u dhiibay lacaga loo ballanqaaday way jiraan badan oo ay suurtageli weyday dad badan oo ka faa'iideena runtii way jiraan oo anaaba aqaanaba dad wax ka faa'iiday unfortunately anigu weliga kaas qayb kama noqonin oo mataqaana lacagna kuma darsanin mar walbana waxaan u arkaya xoogaa inaysan salaada isku aadanayn laakiin hadda waxa weeye cilmigii ayaad baranaysaa adiga ayaa shaqaysanaya haddaad dhaqaale u baahatidno haddaad technica haddaad barato waa kugu caawinayna so casharkeena u gudbayna maanta casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay muhiimaddiisa ugu ballaaran waa maxay supply iyo demand supply iyo demand af soomaali waxaan filayaa inay tahay waa jumlad iyo tafaariiq baa u dhiganta markii wax lagu kala gadanayo ayaa u dhigantaa matalan dukaanka haddaan soo qaadano waxaan dukaamaynu tagnaa alaab baynu anagu hadda ka iibsanaa storeku alaabu soo iibsanaa wuxuu u baahan yahay supply buu u baahan yahay soo ma annaguna waxaan u baahannahay store intaan galno alaabta aan kasoo gadano so nimanka sameeya wholesaleka sameeya warshadaha waaweyn waxay u baahan yihiin supplier inay noqdaan cid ay supply gareeyaan alaabtooda ayay u baahanyihin so alaabtoodaas markay siinayaan supermarketyada iyo dukaamada markay siinayaan qiimo aad u jaban ayay ku siiyaan annaguna markaan tagno dukaamada alaabtooda ayaanu dhimaan u abuurnaa rabitaan baan u abuurnaa see rabitaan ugu abuurnaa waxaa laga yaabaa yaanyada gasacadaha ku jirta magaaladu ay aad looga doonayo so dukaankan hadduu keeno yaanyadii gasacadaha maxaa dhacaya dad aad u farabadoma dukaanka soo geliya yaanyadii waa dhamaanaysa maxaan u abuurnay markaas rabitaan ayaan u abuurnay oo suuq ayaan u sameynay wax kasta oo suuq loo sameeyo oo mataqaanaa kuna yar suuqa markaas qiimee yeeshaan oo badana si fiican ayaad ula socotaa marka demand and supply muhiimadda ugu ballaarana waxay tahay shaygu markuu yar yahay wuu qaaliyoobaa sababta u qaaliyoobaya maxay tahay sababtu waxay tahay dad baa raadin dadka u baahan ayaa badan supplyguna muxuu yahay supplygu wuxuu yahay waa alaab fara badan oo la keenay suuqa
dadka gadayaani waa yaryihiin maxaa dhacaya markaas haddii dadka gadanaya ay yaryihiin qiimihii ayaa hoos u dhacaya waa labada masalood ayaanu maanta awooda doonaa haddii ilaahay idmo iyo waxaa la yidhahda sidoo kale smart money iyaduna oo supply and demand laftirkiisa qayb ka ah oo dadka qaar si gooniyana ugu trade gareeyaan oo ay system raacaanna way jirtaa laakiin generally smart money waa kuwan waaweyn ee marketka xukuma ayaa waa lacagtooda smart money waa institutionka ayaa awoodi kara inay iyagu bangiyadan waaweyn ayaa awoodi kara marketka inay dhaqaajiyan remember hal shay ogaada aniga iyo adinku marketka ma dhaqaajino waan ka hoos lufulfanaa waan ka yara hoos qaraabanaa why because nimankaani boqolaal milyan 5 trillion lacag ka badan ayaa maalinba maraysa yes ayaa everyday trading lagu sameeya suuqa forexka annagu marka naloo fiiriyay aad baan u yarnaa waxnama dhimaanna ma keenno supplyna ma keenno labadaba annagu awooddeeda malihin laakiin yaa awoodda leh waxa awoodda iskale nimankan iyagu qolka ku xiran ee sameeya shaxanka go'aamiya marketka hadba meeshu aadayo waa dhihi karnaa waa manipulation waa waxay sameynaya waa khiyaamo yes waa oran karta waa khiyaamo every business khiyaamo waxaa ku jirta somehow farsame ku jirta wax lagaa gatay aad u baahan tahay sax dad business leedahay maxaad u baahan tahay waxaad u baahan tahay inaad ka dhaadhiciso mataqaanaa dad kaa iibsada see ugu dhaadhicinsa waa caqligaaga iyo afkaaga iyo systemkaada timid iyo flyeradaad abuurayso ayaa dadka uga gabaysa sidoo kale annaga laf ahaanteena haddaynan groupkaana jir lahayn manipulationka ku haysa marketka ayagoo iska maamulanaya oo ayagoo dhinacay doonaa lacagta uga sameynaya haddiisa jiri lahayn aniga iyo adigu lacag maana sameyn ma dhaqaaqeen marketku rangin xunoo caataa ayuu weliga ku jiraya haddaad aragteen lacagaha la yidhaahdo exotic waad aragteen kuwo fara badan oo ka mid ah qaar baad 6 bilood dib u raacaysa dhibici wey ayagoo dhan dhaqdhaqaaq adaaba sheegaya maba lahaba why because demand ma jiro supplyguna ma jiro so ma rabno inaan taasoo kale noqono waxaan u baahannahay iyagu inay abuuraan demandkii supplyga inay noo abuuraan annaguna inaynu dabakacno se u dabakacayna weye su-aashu marka maanta isweydiinina taas weeye midaan raba inaan maanta si fiican ugu fiirsatan haddii lahayd okay sida kale waxaanu oran karnaa demand iyo supply sawirkan hadda aad u jeedaan chatkan u jeedaan geel haddaad la timaado mataqaana suuq ooad haysto 6 xalaad wadato gabdhahaasiba tusaale ahaan 6 xalaad bay wataan magaaladii xamar ayay suuqa keene suuqa xamarna eday waxaa lagu qalaa tusaale ahaan 500 oo neef baa lagu qalaa maxaa dhacaya markaas waxaa dhacaya waxay tahay 10 centi hadduu joogay halkii geel ah haduu 10 centi joogay wuxuu noqonaya 10 kale ku darmanaya sooma ugu yaraan yes lacagta waa hore kugu dambeysa umaleynaya 10 centigaas anigu leg waa soo maran waan arkay 10 centiga soomaaliya intaynu soo gaartan baa 10 centiga yaa taabatay oo taqaanay 5 centiga iyo 50 centiga sax wey laba jibaarmaysaa lacagta ee xoolahaas qiimahooda sababta maxay tahay dhimaan baa jira dad aad u baran ayaa gadanaya soo kadhalada hadda greenkaad u jeedaan oo halkan ka bilowday suuqa maxaa ka jiray sawirka ma aragno macalin o idilama sheergareen miya am so sorry idilmaba sheergareenba afba waa iska hadlaya maanta inaad mar hore ay qabataan ba anigana uma jeedo wax arka waa iska hadlaya maanta bless you guys kulligiin akhyaar baad haddaba u jeedaan sax haddaba loo jeedaa haddaa u jeedaan isoo qora wa u jeednaa fadlan maasha allah aad baad u fiicantihin akhyaar baatihin waa iska kay dhegaysanaysan maantao dhan aniguna musawirada halkan ka sharxanhayay marka waxyad baa dib ugu celinaya kuma daahaya laakiin okay supply and demandki waxaan yiri waa sidaa matalan dukaamaa tagtin supermarketya yaanu alaab kasoo gadana maxay u baahan yihin iyagu supplier bay u baahan yihin dad alaabada jumlad ku siiya oo supply gareya u baahan yihin alaabada ayaga la siiyey maxay ugu fadhiisanaysaa markaas maadaama alaab badan la siiyey qiimo jaban ayaa ugu fadhiisanaysaa yaa iyaga dhimaanka rabitaanka u abuuraya aniga iyo adinka u abuuraysiin because dukaankii baan tagnaa alaabadii ayaan ka gadanaa marketkan forexku marka sidaas oo kale ayuu u shaqeeya oo supplyga dhimaanka waxa abuura oo marna supplygii kusoo sii daaya marna dhinaca kale dhimaanki u abuuro lacaga far badan kusii daaya aniga iyo adiga maaha waa institutionada waaweyn waay waa bangiyada 10-ka bangi ee mataqaana cidda soo raacda
ee suuqan xukunta ayaa abuura supply-gaas iyo demand-gaas weyn. Laakiin dukaanku dhinacba iska shabahaana wuxuu u baahan yahay wholesalerka, dadka warshadaha waxay u baahan yihiin inay supply gareeyaan bay u baahan yihiin. Laakiin storekuna muxuu u baahan yahay? Cid waa alaabka iibiya u baahan yahay. So storeku ma noqon kara supplier asagu, because asagu waa yaryah, alaabo yar bura inuu gabo. Marka waa sidaas oo kaleeto ayaa demand-ka iyo supply-ga ay isugu xiray, sida annaguba u abuurnay dukaamada ayaa sidoo kale suuqa forex kale loo abuuraa. Waana u gudbi doonaa tusaale ahaan, haddaan soo qaadano chatka, haddaa xasuusataan gabdhahaas hadda lix geele wataa, lixdooda geelka haddii xamar la yimaadaan oo 500 neef maanta lagu qaado, maxaa dhacaya? Haddii geela halkii xaba joogay 10 cent, kolay da'diinu ma gaartaa marina 10 centi, midna soo arag intiina badan, midna arag baa malayna lacagta shilimaadka Soomaaliya dad yar baan kasoo arkay, anigu waan ku jira malaynaya. So geeli maxaa dhacaya marka haduu 10 cent joogay, waa laba jibaarmaya, maxaa abuurmay? Rabitaan xoog leh ayaa magaalada ka jira. Sidoo kaleeto haddaa fiirsaan kandaladan greenka halkan ka dhaqaaqay, waxaa abuurmay rabitaan lacagtan yuurada ah ayaa abuurmay. Lacag kale lagu sarifayay la yiraahdo Swiss ayaa lagu sarifayay, laakiin rabitaan xoog leh ayaa abuurmay. Why? Because dadka u baahan lacagtan ayaa batay oo doonaya inay alaabo ku iibsadaan. Whatever they are, kimbiriyaha 100 million u baahan, ayagu forex wuxuu uga duwan yahay. Meesha geela laga yaaba 500 qof inay ku tartamaysay, halkan waxaa ku tartamaysa kimbiriyaal ciiddaa ka badan 100 million baa hal mar dig lagu siinaya market, waa dhaqaaqay. Marka dhimaankaas oo kaleeto wuxuu ku abuurmaa waa rabitaanka weyn ee jira ayuu ku abuurmaa. Maxaa opposite ku ah? Opposite waxaa ku ah, let's say geela magaalada xamar waxay cuntaa maalinkii 20 geela cuntaa, maxamed xaasha wuxuu keenaa subaxii mataqaanaa 70 geelan keena, kontankaasi waa dheeraad soomaa, waa dheeraad 10 kaas kontankaas idinka iibsanaysaa markaa ma jirto. Qaybihii geeliga maxaa ku dhacaya? Meeshu 10 centi ka aha 5 centi shilin uu tagaya Soomaaliya, sax? Hadda kunkii baa kawshaa ku cabi kari, waan ognahay Soomaaliya, sax? Laakiin xilli baa jirtay 5 centiga, waxaan xasuustaa 5 centigaas in 19 haddaan sheego da waqti runta, laakiin xoogaa waxa laga yaaba inaas tiraadaan waw doqji weya kane 1978 midba ah 5 centigaas ayaan xasuustaa magaalada Johor baa joogay. Obviously waa yara abtigay allaha u naxariistay snaad biyaas agtida degan jiray, ayaa wuxuu ii diray suuqa markaas. Waxaan ku soo iibiyay 7 loof oo rooti. Luufafka waaweynaa ma xasuustaano? Waa inaan dambe lamaba samaystaba rootigaas. Luufafka waaweyn oo 7 xaba ayaan ku soo iibsaday, weliba 2 centi iyo xoogaan ugu iisoo celiyay. Marka xilligaas adduunyadu way fiicnaday, xilliga ma hadda xamar waad aragteen iyo wadanki koob shaah 1000 shilin xamar baaba laga aqbala, meelo badan wadanka lagama aqbalo in wax lagu iibsado. Marka sidaasoo kale haddii xoolo suuqa ka bataan, qiimihi ayaa hoos dhacay. Sidoo kale waa ujeedada marketkan, supply ayaa la sameeyey. Maxaa ku dhacay? Waxaa ka batay lacagtii ayaa ka badan dadka rabaana waa yaryihi. Maxaa dhacay markaas? Lacagtaas waa qiimo dhacaysa markaas. Waanu imaaneynaa siday kale sida isku bedelaan. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka supply iyo demand? Waa isla garanay supply iyo demand. Supply waa wax badan oo suuq lagu soo siidaynayo, demandna waa mataqaana baahi jirta oo markaas suuqii korba u kacaya. Badanaa waa kandaladan greenka waa taqaaniin ayaa badanaa ayaa keenayaan. So faa'iidooyinkiisu waa maxay marka supply iyo demandku ay u leeyihiin dhinaca forex-ka? Faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, waxaad isticmaalaysaa price action wax yar. Faa'iidooyinka waxyaabaha ugu muhiimsan ee forex-ka aadka oo kambanigan easy way oo caan ku yahay macallimiinta mataqaanaa subax walba idii fadhido idii mataqaanaa quraacda ila soo gaari, qadada ila soo gaari, casr iyo casriha ila soo gaari, saddexdaa jeerba macallimiinta soo fariista waad aragteen. Waxay u fadhiyaan oo tusayaan, waxay isticmaalaan price action chart kaliya isticmaalaan. Waxaad u jeedo shaxanka chatka un bay isticmaalaan, laakiin lagging indicators ma isticmaalaan. Sababtan oo isticmaalaya muxuu yahay? Sababtu waxa ay tahay, waxaan doonaysaa inaad ogaatid nimankan marketka xukuma waxa ay sameynayaan inaad aragtid. Yes, gap baa jira weli oo life uma aragno markay go'aanka gaaraan waxay sameynayaan, laakiin waxaad u jeeda waxa ay sameynayaan kambaniyadan xukuma marketka, not waxa ay sameeyeen oo sida lagging indicatorada wada aragtid. Wixii dhacay ayay daba socdaan kuu sheegayaan, soo ma?
لكن برايس اكشن كو وحو كو شيغيا تريدينج كو وحو كو شيغيا فكرتوده سايكولوجيكو ده قابك وحو ودان ايو كو فهمسين مركا اد بي وحا مهم تا الى سفي عرب برطا شحن كاني قابك اسكو بدلها يي ماشا ديمان كاي سبلاي وكا ايمان ومتقان هذا اللي قلت لي الكريني وين أتفهم سنتي أدوه في عنده حداد براز شات ك براز أكشن كأد برضو فهذي كلها وحكم إذا وول كو وكايران يا تشانس كان الماركت كان مرة بكفة إيدا وقوة ضرية وذلك المعلمين تا حداد سيجنالات السنة هذا سيف عن وفي رسالة صبح هي الظهر كي يو يقرأتي حداد تيست ريتست هذا كسمة إنسان روجا every day ريتست هذا كسمة يا سيجنالات الصباح حداد في رسالة is amazing. It's really, really amazing. معلمين تسمعناها وين كنت بقول شر اللود عيوة. سببته لود عيني معناته because وح أي جيدان يا مسكح الله إلها وداعي أب أسرة. سجنال الله ده كنتي وح كسر يا قوة متقن huge organization بضم أي بحنا يا كسر يا why because وح important deep important price action كي important trading أي deep important. marka qof kasta oo aan ku mashquulin shaxankan indicator-ada laga buuxinayo mataqaana chat-ka hadaan barato shaxankan soo shaqeeyo waxaad baranay waxaad fahmaysaa psychology-ga nimankii xukumeeyay qaabka wax u wadaan markaas mooda fahmi karno oo cid dhigi karta nimankaas aan baranay ma jirto soo la u trigger gareeyay ma jirto because what trigger green karti because moogid waxa yihiin laakin adiga hadaan la barato wadada ay maraan marka babyga marka aad maxaa sameyn jirtay miyad hore ka socotay no hore kama socday waxaad sameysaa gurgurasho karoolin wala istaaga nimanka saasan kuna waa naga sareeyaan waa naga aqoon badan yihiin waa naga sareeyaan sax laakiin anagu waxaan u baahnaa si tartiib ah inaan u daba raacno oo aanu marka wax badan aan daba raacno waxay noo sahleysaa marka dambe inaan fahanno maskaxiyan qaabka u shaqeynaya inaan fahantid oo mar badan aragto markay xaq wax u dhaqaajiyaan ina ogaa ina fahantmay xaq xaqaasi ka bixi dooraan oo kullala dad ka xirto taqor ku xirto labada baab ka xirto maxaa dhacay meel ka baxdo bal laakiin albaabka oo furta aakhir way ka baxdo sawba waa sidaas ka nimanka waa saas qol weyn oo mugdiye ku jiraan anaguna banaanka ka joogna marka faa'iidooyinka uu leeyahay waxa kamida horumarka waxa lagu gaaraa inaad shaxanka akhrin kartid oo aad ba important u tahay okay nimanka marka institution kale leeyahay haddii wax yar fiirin wa wa burtas ee qaybi badda ku dhex jirta waa qaybta burta soo baxsan oo dhagaxaan hada soo baxsan waa qaybta aanu jeedno waa chat kan hadaan isticmaalaynaa aniga waxay ayaga ayaana tusinaya chat kan u jeedna raadkoodi ma isku dayayna inaan faahfaahin Soomaa waa u jeedna qaybta waa u jeedna laakiin maxaan aanu jeedin waxaanan u jeedin waxa ay host ka go'aansadeen oo ay host ka wada laakiin ma ognaano ma arag soo maxay taas keenaysa marka mar walba inaan isku dayno waxa ay maagan yihiin inaan isku dayno maxaa dhacaya marka markay go'aamiyaan maxaa dhacaya order bay sameeyaan block order bay sameeyaan block order kala soo baxaya marketki kor buu aadaya block order kala sameeyaan boqolaal milyan oo kala suuq ku sii deynayaan hadana hoos buu aadaya marka maxaa noo dhexaya ma ogin laakiin decision kan ay halkan ka sameeyaan buurta hoosteeda anagu ma ogin shaqadeena ma ah shaqadeenu maxay tahay waxa ay go'aansadeen wadada ay marinayaan inaan isku baran inaan isku dayno inaan fahanno meesha loo maray that's why marka aad important u tahay chat price action ka in la barto trading waxa la yiraahdo inaan baratin macluumaadka runtii aad bay idinkugu daaleen su'aalaha hada u jeedaan chat kan u jeedin marketku waa uptrend muran kama tagnaa malaynaya u jeedin korbu aad
السلام عليكم ما بني السلام يا ما أنا حقا يا مسعود مجرو ليدر محمد حاشعتك أغلبها مقليه هاي إن يري يرد وقات إن شاء الله إن أدبرني سلام يا مركلة أصحابي وحن رجيني يا أستاذ كعاء وخطك كحل ماضي عدكي سماهينو مركلة وحن نويري يا أستاذ كفلوينو لكشوغة محمد شامع سودو لو محمد شامع هاي محمد شامع سهلا وسي وسودو وهتا عدكي سبنا كسنو مغليسو سودو waadhow walaal ee caasho sahal aad baan ku salaamayaa ee si fiican ayaan ku maqlaa ee waxaan filayaa gudoomiye haashi ee mikrofoonka ayaa ka xiran inama maqlayo ee dhinaca kamaradu way u daaran tahay waan u jeedaa ee waliba uu hadlayaa hadirto ee sida kamaradu iska muuqata ee gudoomiye hadal ma maqlaysaa baan hadal ma maqlaysaa hadda taas toona codka ka xidna waa inaan helayso ku arkinay laakiin codka ka xidna ma maqlaysaa ii soo qoro waa ku maqlaa أنا كمان بقى شاحن حاشي قدومي أتكلم على غيابك ها أول مرة كسعة أوكي ما شاء الله ولا مغلا ولو جدا سماها بيتشك ولو جدا بيتشك جديد أوكي هو بحب يشوف كم بحب أوكي سمها وحبا دعي أدونه وحي أهي هلا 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 كذا وعندنا على إنترنت كان مودا حوجا ما أنت إنه يرى عيار أيو وكحمة ولا لها قالية سو ماركت جوان جارتيد أو جوان ستيدنا بايكو قشر ماركت ماركت كي لمن زوجة وكو على مثلا ماركو كان الكلمات كونفيرم جرايو استوبلس كاب ويجا كان الكهوسي سنغونيا ee mar walba marka aad galeysana 1 to 1 and a half ama 1 to 2 way mar walba noqdaa ee madaxana take profit ka waa noo imaanaysa waa sameeyna marka halka saaran sameeyna tusaalahaan hadda intaan qaybta kasi supply ugu gudbin ayaa waxa sameeynaa insha Allah waxaan share gareynaya ee halka sameeynaa halka tusaalahaan soo qaadanaya مركز التكنيكال كان في عنا مركز قابل التسلل
قرب ايجوي اوكي وسهلا اوكي نروح الجينا بنو مرينيا لوجه هذا الشحن كان طلو ما مجد ولوجه هذا سوما اوكي انا وحم المخو سماه ودون الوعي قال هذا ما انت حقا وحمودا انه اذا مقيا تصالحهم اوكي والله مغلبه فيني اوكي تصالح ده نسو قادمو هذا و يو اس دي جي بي واي هذا مثل هذا سونيا تصالحنا ده هذا نسو قادمو لمي سي هذا القلنك هلي كرو ما قال لك حاسك دينا استعماله كان حاسك دينا استعماله كي انا كان شاء الله fantastic so salahan let's say then halkan salo soo qaadano aan dhahno company ayaa wuxuu doonayaa 20 million oo dollar inuu gato oo share inuu gato oo USA ku gato ayuu doonayaa and maxaa dhaca marka laakiin dhibaato laga carraya maxay tahay 20 million haduu hal mar suuq galiyo maxaa dhacaya hal mar haduu galiyo suuq waxa dhacaya waxa haduu la salaahan halka 20 million ba uu gato That's it. Price can or raba. Price can have one more. Price can have a 110.52. Aya institution ba or raba. Ino price cas 110.53. Ino kuko to $20 million ino kashto. Ayo doni. Hadu ano kafai. Lakin kung sa mayon yah 20 million ki halmer magiling ko. Hadu halmer giliya mahalaya. Suko irko giliya. Halmer ayo irko iskushalaya. faydam yaa u jirtaa asagii markaas maya ugu ma jirto oo waxaan ugu jireynin price-ki order-kiina hal mar buu ku shubo meeshii hal marna suuqa hal mar order-ka weyna ma qaadayso inta uu sii socdo market-ku waa inuu order-ka qayb qayb uu sii galiyay noqonaysa markuu inta hal mar markuu galiyana cirku galay soo qasaaro ku jira laakiin maxay sameeyeen institution-yadu badanaa waxay sameeyeen inta badan How can all about taking million would be green? Yeah, let's say 5 million order of Alcan Kissimi. Then market will walk eye. We suga ya had them into Son of Honey. Then market was on the Honey. Market was on the let's say Alcan had then a work a galley. Another, let's say, 5 million Kalakan had then a kiggly. Mahada I had them walk, had then a walk eye. Then was on the Honey because order blog of Samenayo, market can make Kalkal Green Hayama. Wamit. balance ku soo. So key ku xiga soo noqday market key hadana mar walba u fiirsaya xagee ku soo noqonaya u fiirso demand zone key ayuu ku soo noqonaya. Aan halkaas daynu calaamad marino. Hadaan halka fiirno maxaan halkaan u qornay waxaan u qornay waxay tahay because candlekaas ayuu ka bilowday key demand ka abuuray kaas ee marka area dan hadaan dhahno hadda waa demand zone oo meesha demand kaas ka bilowday maxaa dhacaya uu soo markuu soo noqday market ka da fiirsan hadana halkan let's say 3 million bay kaliyeen then waxayr buu kacay hadana uu soo noqdo ofirsa markasta oo demand zone ku soo noqdo lacagtoodii bay gelinayaan so maybe another 3 million buu galiyay maybe 7 million buu halkan galiyay ugu dambeeyay salaaha so 7 million buu galiyay ila halkaas uu kacay suuqii waa soo noqday demand zone ki bay yimid order dambe oo gelinayaan ma harin ama lacag aad u yar baartay oo ay markaa gelinayaan marka ayagu shaqadiisii uu qabsaday institution-kan uu qabsaday muxuu iibsaday 20 million oo ku fadhiya meexo price-ka 110.53 hal price ayuu ku iibsaday lacagtiisii oo halka marka haduu hal mar gelin lahaa uu qasaare la kulmi lahaa yes hadhow to market consolidation buu sameeyay demand xog la abuurmay uu ka wajiyo soo ay waa faa'iido soo ma markaas maadaama qiima ka yar qiimahaas uu fadhiyo way faa'iido marka qaabkan ayuu shaqeeyaa dadba marka waxay yaqaanaan oo expert ku noqdeen range kan ku market ku yahay anagu waxaan aynu leeyahay ranging marku yahay dadba yaqaana badana inuu institution inuu yahay mid kan ku xakamaynaya inuu inu ku jiro ranging kan market ku inu ku jiro ina ku keep garaynayaan ayagu oo order blocks samaysanayaan maxay sugaan marka waxay sugaan markasta marku buy
gaarana way gataan markuu salka tagana way gataan markuu bayga yimaadana waa gataan markuu salka tagana waa goorba laakiin waa marka expert noqoto ama garanaysa aad la fahantid qolada mar walba marketka gacanta ku haysan xagee ku soo noqonaa markaa haddana waxaan ku soo noqonaynaa weli inaynu fahanno wadada iyo qaabka u fakaraan dadkan naga koreeya ee marketkan annaga inoo xukun sax supply-gi waa kana ujeedaa isagoo waa lami soo kan demand-kii demand ba abuurmay boom waa la wada faa'iiday dadki yaqaanay halkaana qolo ka gashay qolo halkaana ka gashay qolo qolba dhinac bay ka gashay soo qaybtan waa laga faa'iiday haddana maxaa dhacay supply baa yimid lacag fara badan baa haddana timid qiimihii waa diidan dadki inay qiimahaas inay ka bixiyaan wax ka weyn meeqa waaya priceka u koreeya meeqa waaya 111.57 intaa ka badan qiimahaas kama bixin inay yidhahdeen dadkii bayarka ah soo maxaa dhacay markaas exhaustion baa dhacay ujeedeen kanaloo waa sii yaraanayaan waa sii yaraanayaan bayaradii maxaa dhacay saleski baa yimid bayaradii isku dayay haddana waa exhausted ilaa marka dambe uu marketkii dhaco maxaa dhacay markaa sababta u dhacay maxay tahay sababtoo ah supply-gii ayaa ka batay demand-kii dadki rabay u fiirsada marketka markuu top gaaray maxaa dhacay demand-kii baa yaraaday soomaa demand-kii baa yaraaday dadkii wax rabay ayaa yaray qof walba wuxuu yiri intaa ka badan waa qaali lacagtaas intaa ka badan kuma gabanaynay maxaa dhacaya markaas way soo daadanaysaa because cid rabtaan ma jirta dadkii rabay ayaa yar lacagta marketka taalana aad bay u badan tahay maxaa dhacaya markaas over supply baa dhacay soomaa over supply hadduu dhaco lacagta way soo daadanaysaa markaas waa sababta ay lacaguhu usoo daataan marka ay soo daataan markay soo daataan dad waa bima morto waa iska galaan markay kanalka guudan arkaan iyo kan ku xiga waaso anigu waa ku jiray marar badan dadna waa conservative waa sugaan ilaa ay waxay hubiyaan ilaa uu marketku si saxa u daadanayo oo shuruuc iyo waxay ku shaqeeyaan rule ay leeyihiin ayaa isticmaalaan oo marka confirmation ku yimaado oo mataqaana bullbag markuu dhaco oo confirmation ku yimaado ayay galaan oona halkaasi ka gasha marka supply iyo demand waa iska sahlan tahay demand badanaa wuxuu ka yimaadaa waa market kor u socda impulse market xoog u socda see lagu yaqaanaa soonaha in institutionku lacagta geliyeen waxaa lagu yaqaanaa waxay tahay badanaa kandalladaani waa ka weyiin kandallada ka horreeya kandallada kacay way ka xoog badan yihiin kuwii markaas ka horreeyey saas ayaa lagu yaqaanaa markii lacag fara badan suuq soo gasha marar badan arka kandal dheer iska taagano cirka galay meeluu ka yimaada garanaya ani adiga ma noqon karo waa institutionada ayuu ka yimi marka demandku waa suuqa markii baahidu weyn tahay supply-guna yar yahay ayaa demand la yiraahdaa markaas lacagta way kacdaa marka kalena way daadataa okay so supply demand intaas waa isla fahna umalaynaya so areada dhan waxaa ugu yeeri karnaa demand zone ayaa lagu yeeri karnaa mararka qaar waxaynu yidhahdaa supportna waa dhahnaa markastoo lacagtu timaado most likely inay ka noqonayso haddaba ujeedan way timid way noqotay most likely haddaynu sii fiirino qaybtan lacagtan inay halkan timaaday u badan tahay kabacdi ay markaas shoot up samayso inay kor unoqotay u badan tahay ama inay jabsatana waa laga yaabaa inay hoos u jabsatana waa laga yaabaa marka casharkeena isaga noqonayna okay maanta baanka ina xoogaa way harusanaya maanta waxooga alaada okay demand soo waa kasoo gudbin supply-gii waa lamid waa intaan soo sharaxnay because demand ma jiro iyo dad badan rabaa hoos ayuu dhacaa marketka see looga faa'idaystaa badanaa waxaa isagana calaamad buu leeyahay supply zone la yiraahdo soo qaybta ugu koreysa ayaa la calaamadsadaa markasta oo retails ku sameeyo ayaa dadku dad badan baa ka faa'idaysta oo keliya waxay sugtaan halkaana ka galeen maybe trade code way qaateen haddana ma sii wadaan waxay sugaan intuu bullback sameynaya xagee ku sameynaya badanaa wuxuu kusoo sameynaya supply zone-ku kusoo sameynaya marka dhowr jeer baa laga yaabaa inuu taabto uu soo noqdo inta uun dibda ama kor usoo noqon ama intuusoo sameynay waa intaan hadda soo sameynay waa supply zone-ka sida loo calaamasado sida ujeeda hadda uu soo noqday ma taabanin laakiin still waa okay
لو تشرو كلنا وو تعطوه جدا okay سيدو كله مركز أوردر كسم السنسو ستوب لوس كعبو و وكوركاس ويجاس مكان لو كده شيء سوي يو one to two minimum متقن أنا كفايت مدة كلو لوب هاي محيط هاي مدة كلو لوب هاي واحد هاي بدن أمسك حتى إنه واحد كوتشرة خلخل فر بدن بقى كوتشرة خلخل كوتشرة مفيه هاي waxaan naga buuxaa youtube ama tur dhageysanayna shan nino kala duwan ba dhageysanayna facebook telegram waxa aad barataa inaad maskaxdaada ka dhaqdo waxyaabaha faraha badan ee online ka kasoo boosato qof kasto hadba inta online ka taga maanta wax ka dhageysta maan wax ka duwan ka dhageysta yes youtube ka halaga bartaan wax ka bartay laakiin maxaad u baahanta marka aad dhageysato inaad plan yar kala soo baxdo oo qaybo kamid oo aad badaa fahamsan tahay inaad kala baxdo bas لكن ما تونا إفرض هذا متى سؤال قلنا بعد ديجي ستة متى سؤال قلنا ما تونا ديجي ستة واتكل خلاص بلان لما يجينيس، so ما هذا بعده مركا، إن عاد سكتنا قلنا واحد أو price action trading كإنا براتيب، أيقوف في عن أنت المال وأنت يوتيوب تدري ديجي ستة متى كوش لاجني، كإنديكاتر لنا في عن كنا إنديكوانا في عن كنا كوانا في عن كنا كوانا في عن وما تنو كورلا واحد كعيا فرحان، إن عاد أدوه price action كت كوكب بلودد براتين معلمين تكنا دقيستين أياكو في عن أو دحوغا جاجة بسيد وعيوان سوشال ميديا اللي يمارتين يوتيوب كعيوان كو مشكو صنع حدا لان كحارين حوغا أو دان بلان أدوه لحين مركا بلان سوليدا اللي لحين وأوكي ما تدن إدارة دقيسو بكوز واح بلان كاقا باك أب كو سميا رادين يسا كلي ويحي كو سيد إيرات كو شاقا وأقود درسانيسا لكن مركا بلان لحين أو يعصب تاين يوتيوب كيو متقنا يعلوم الاس هاي سكو طيب waxaan soo noqonay marka hadda gabadhi oo ah smart money smart money waxaan igu supply and demand waa institution why because ayaga lacagti haysta ayaga go'aamiya lacagtooda ayaa smart oo wax walba dhaqaajis laakiin waxa jira qaab kale oo ayadana smart money ahaan magac ay broker traderada qaar ay yiraahdaan oo muxuu yahay market ku range ku jira waxaan leeyahay market saddex mar halbu mar soma sidiisa markuu markuu nasanayo waa consolidation waa markuu nasanayo expansion ayuu sameeyaa waa markuu nasanayo oo xogaa indhaha kala qaaday and then what and then impulse buu sameeyaa sax uu dhaqaajinayaa markaas marka marketku markuu nasanayo iyo qoladaha expertka ah waxa uu dhexeeyaa group fara badan oo anaga nala mediocre baa jira group kaas maxay yihiin waa groupyada markay ka dhaweyn بولش كان المركي أركان با لبول يس وجرا هذا كان في الصلاة عن سواق هذا نمارك في مدة درب رينجنا and then boom بولش كان المنطقة عن عادة هين باكا so ما حصل من المركز أنا قدام وحنك قال هالكاس واسو دوجنا كل يوم صار من صح يكون نافع بعد هالكاس تريد هالكاس تك المنطقة أنا هالكاس تك كجش لكن في السمي هو بحي وصار نقضي it was a fake محينو ده هذا fake out بين ده سما ومتقنا هو break out fake أيوه لكن مع كل عام majority قدرت كم ساكين توا حكودا they stopped out صح because ما كان هكذا كان كده شو where is your stop loss it's most likely here سما candle close is always stop loss كان سما ما كان buy كده شو candle كان stop loss كاغو وهالكان لكن مع كل ده عين market هو صار نقضي all these بقولها كم مليون دولار هل كانت هاللي ولا عون because market كوا أنا يا أديك ما جعانو مد جداني أوردر كنا نبغى كاس شغله لكن معود جدا معود جدا صدق بقوله مليون هل كان أوردر هل كان فريدة أوجدا so ما هي سمينا يا ماركا وين هي سيل عقتها أوقاتها فائدة آه ما هي سمينا يا والجو بنجور يا صح والجو بنجور so markii lagu been guuro majority ga dadka faraha badan oo de waa wada sameeynaa de markii qaar kood ma murugaa ku qabanayso inta halka ka dhagaaqay markii iska aad sida jeebi waga oo kale waa arkay waa crazy kanada isu markay ka caama soo noqdaa adoo seriya iyo dib baya waa arkay boom maxaad bas u tahay markii inta hana soo noqdaa erku bigeriya laakiin markii isku mar wadhay waa inta jeer aan lose gareynayso inta jeer aad wan gareenaysaa markaas waxa badan inta aad lose gareenaysaa marka breakout markuu dhaco dadka expert ka hay badana kuma degdegaan waxay sugaan retest inta saar isku dhaafay marka smart money
badana smart money wins waxa loo yiri waayta because dadka smart money ga fikraddiisa ku shaqeeya oo yara fahamtiisan waxay barteen price chart ki soma price chart kan hadan kasoo sheekeynay ayay yaqaanaan qaabka ay u shaqeeyo socod nimanka wadawada iyo raadkooda yaqaanaan meelaha maray yes marar badan boqolkii 40 ma fahmi kartid waxa aad umaleynaysaa ma wadacayaan sax oo wax garantiya ma jiraan laakiin badana fake break out waa wax jirwa waana midka ugu faraha badan ee dadka lacagta looga gurto dadka masaakiinta ay kullu iskareeyaan badana lacag kullu iskareeyaan marka break out series marka muxuu baahan yahay inaad badana laga taxadaro yes marka qaar madaxna waa ku xoqanaysa maanta oo dhan hadii uu jb waag hadda markuu boqolka boqol iyo konton kadib markuu shalay dar hadacay shalay miyahay markuu soo dhacay haddaa dhiirad retest baan sugayaa dee meel ugu kala tegi baad sugaysaa sama waa meel ugu kala tegi baad sugaysaa sax laakiin waxay ku xiran tahay waa inaad kala fahantaan lacagaha laftirkoodaa kala duwan lacagaha jira mar walba kana looda ay weligood kor aadaan iyo lacago waxaa jira badanaa balance ku socda soo lacagaha balancega ku socda badanaa retestigoodu aad buu badan yahay soo markastoo break out dhaco inaad retestiga sugto way fiicanta why because boqolaalka milyan ee dollar institutionku waa qaadanayaan kabacdi ayaa mataqaanaa trendkii dib loogu noqonaya soo dib marka loogu noqonaya yaa gala marka halkan oo ka faa'iideysta waxaa gelaya halkaasoo ka faa'iideysanaya waxa weeye dadkii yaqaanay qaabka institutionku u fakaro ma wada garan kartid 100% si u fakarayo laakiin inaad waxaad u baahan tahay every break out aad aragto candle ka dhaqaaqo haddaad boom dhexda ka gasho waa xoogaa iscelisoo tirada meelahan retest ka sameynaya halkaasoo sii maraagta tirada fomu kugu dhacdo oo halkii aad ka gasho many times waa arag soodo marna mataqaanaa luus garaynaysaa marka marka waxa laga hadlaya marka waxay tahay marka laga hadlayo smart money yes waa lacagta guud ee mataqaanaa institutionka isticmaala suuqa ay ku kala dhaqaajiyaan ku faa'iidaan laakiin sidoo kale markay shaxanka abuurayaan iyo qaabka markay abuurayaan haddaynu la fahno loss keenu wuu yaraanayaa inta badan soo markastoo iyagu ay sameeyaan market kastoo oo ranging ku jira waxaa fiican hadduu break out sameeyo ama hoos u sameeyo inaad sugto retesting hadduu sameeyo asaaba dib u noqonaya markaas ayuu wadada runtahayd qaadaya wadada runtahayd oo qaadi lahaa markaas ayay soo baxaysaa marka smart money xigmadda ku jirta waxay tahay waxbaha fiirinina chatkan iyo lacag la qaadanayo waxbaha fiirinina xigmadda ku jirta smart money waxay tahay waa dad ku shaqeeya plan iyo system bay ku shaqeeyaan oo ay raacaan bay leeyihin dadka smart money-ga isticmaala muhiimadu taas wey smart money waa u arkinina lacag mataqaana cajiib ah oo dadka khatar ah yaqaana CEO maxamed jaamaca CEO sharmaake iyo mataqaana maxamed cabduqaadir iyo mataqaana faysal iyo mataqaana injineeriis iyo mataqaana raga faraha badan ee meesha ku jira birti cadashada si waxba idiin soo fariisanaya deeqiyo ya oo meesha idiin soo fariisanaya haddaad si waxba intaa waxaad yaa xariiqa suuqa idiin dira shaahad mataqaana koobka shaahad ku cabileedeen si waxba idiin siiya waxay ku shaqeynayaan waa smart money micnaheedu maaha inay lacag ayagu smaada haystaan maaha micnaheedu waxay tahay suuqa smaartka ah ayay fahmeen xigmadiisa qaabka looga shaqeysto haddaa adiguna barato qaabka chatkan u shaqeeyo oo mataqaanaa su dabagalo adiguna waad baranaysaa waad faa'ideysaa markaas maxaa kugu dhacaya boring trader ayaad noqonaysaa boring trader waxaa dhahaa traderka guushiisu mar walba iska badan tahay iska relaxiga ah shan trader buu xirayaa maanta wuu iska tegayaa saacadahan oo kale u fiirinayaa almost 3-4 wuu wahala waa guuleystay maanta oo dhana denis iska raacanay boring trader kaasaa boring trader waxaa la dhahaa ma noqon kartid boring trader haddaadan chatkan adugu keligaa baranin ooda demand zone-ka baranin supply zone-ka markuu la gaaraya inaada baranin mataqaanaa resistance-ga support-ki aadan baranin oo u dhow supply demand laftirkiisu iyo sida dhexda looga shaqeysto haddaad wadada qaado shaxanka barato I promise you waad ku raaxaysanaysaa marketkan waadna ka guuleysanaysaa marka anif casharkeenni maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya qaybo kale rabe inaan ku daro oo test ya laakiin waqtigaa naga dhammaaday wax walbana waxaa ogaatay walaalaha qaaliga wax walba time bay ku socdaan inaad hadda dadaasho muddo yar aad wax ku barato ood horumarkaaga markaas cilmigaaga u noqdo cilmi aad weligaa ku taamtido meel aad ku gaarto iyo inaad
لا بس أنا صدق سنة أفضل سنة بعد جاي أديب مركز بشد بورك سجل شفتين مركز decision ك يوقتي عرفتين أدي لسه فورك سيعلمي جيسة هذا كوتا لا أنا جم حان نويا لا أنا جش قضية ذو واحد تاع ذيك أنا كبرنو علمي جينا كبرنو and غلا هذا هسه تابو كبر على سو welcome هذا الأولي متقارن in fun and talent اللي هو سمي اللي هو حرو ومتقارن مركز العيادة كل شيء ستو هذا تكسر بعد سكيل كي أبرتاي أنا المركز هالشيء ومركز كل إيفنت مال بقى دون كاتبين إن كشاف قصته مركا عشان كي ما أنت سين كسر جب جبينة يا وادول مريا وحن كسر هذا الناس supply demand وحن supply هذا ما كشوف وشوف مك مارك صار دعيوي يروح كير وحن كير يعني باهي بنجرين وصار دعيا صح demand وحن نري ومركا السوق حب وكسر عنا يا ربي تانك العقد نوبدنيها demand بيعورته سوق كرب وصعدة لأنك هو سيء مرة بديمان كمالو كقاعد ديمان زون بالله دهابا سبلاي ومشو كسب بلوله والرسيستنس سيء كره دو جارين وهذا أنا ديمان سونا يعني دهنا وان كتريد جرينا ما كسرهيت السماء واسقنا جانس كاو وآب وسريع سبوت الرسيستنس أما ديمان يسبلاي سونا هداد تريد كايو كوسلي سيني هاي ومركو تيست على السماء يا ريت السماء والسماء يا مرة بسبتو براند السماء ستو متقع أنا جوش هذا ويبضانيس أسلوك السمات ماني بنكسر هذا الني إن التعايم مسكح هذا سمات ساق الشق يسطه إن أبرتو شحن كان سوسو بدليه يعني ما كان سيروح يجي أورو ريجين يعني إن أبرتو سمات تريلر إن نقطه أي سمات ماني اللي يراه ده واحد كلو كسر هذا الني إن جودهان فايدون كي قصار دين وكسر هذا الني يس شاب بدن بارسود دياري وربنا الكتوسي وحياة بدن لكن مسوت الجرين وقت يعني وي أدم ويرا مركا أنا وي إزوي هذا نهينا inta san diyaar kooban mahay aad baadi salaam iyo walaalkaaliga dhamaantii waxaan dib ugu celinayaa markaa liidarada insha Allah